بسم الله الرحمن الرحيم. مقعيب وعد فتاح نور عبد الله تبرها كوحدة أوهايو يونايتد كدسن مقالة كولومبوس أوهايو أن رونهانتي وحان هلكن كسلامة يا بحض إسبورتيغا دمان ملك استعيجوغان قاردها دونك أن وحان كلو أن سلان أسو جديني عدد كنو كولومبوس يا نورد أمريكا أن وحان هلكن مانتا إذن كوغو أن soo jeedinayna in uu bilaaban doono koobkii aan la magac baxay kick out ee Somali week ay isugu yimaadaan sanad walba mar magaalada Columbus ee koobkaas oo loogu talagalay in ay ka faa'iideystaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku kala nool North America iyaga oo mar walba dhalinyaradu u heegan ah in ay ka qayb qaataan ciyaaraha socda ee heerka caalami ah ama dhankan han noqdaan kuwan African Cup-ka ama han noqdaan kuwa Soomaalida dhexdooda ay ciyaaraan ciyaaruhuna waxay ay bilaaban doonaan bisha afraad inagu soo foole taariikhdu marka ay tahay 10ka bisha 11ka iyo 12ka saddexda maalmood oo iyadu ku beegan weekend aan kooxaha sanadkan ka qayb qaadanaya tiradoodu waxay dhantahay ilaa iyo 16 kooxood oo ka kala imaanaya gobollo kala duwan koobkan run ahaantii waxaa aad isugu mashquuliyay kaalin weyn ka qaatay businessyada magaalada iyo ayagoo shakhsiyaad kala duwan halka bartamaha TV oo asagu gacan weyn uu ka geystay hadii aan noqon lahayd dhanka media iyo hadii ay noqon lahayd dhanka taageerada xaq dhaqaale intaba uu gacan uu ka geystay waana u mahadcelinayna bartamaha TV waxaanan ku boorineynaa dadka Columbus ku nool in ay aad iyo aad uga soo qayb galaan stadium kuna soo buuxiyaan waayo aad bay ugu duwan tahay sanadadii hore midkan waa sanadkii saddexaad oo halkan aan ku qabanayno ayadoo oo aan aad u casriyeynay horumar badanna ay ka faa'iido doonaan ayadoo oo furitaanada ay furayaan culimada magaalada kadibna ay ka qayb qaadan doonaan dhammaan dadkii ayagu responsoray ay ka soo jeedin doonaan qudbooyin kala duwan ayadoo ay furi doonaan caruur yaryar oo iyagu da'doodu ay u dhaxayso ilaa 10 jir ilaa iyo 15 jir ayagu oo markaas ay furi doonaan ciyaaraha furitaanka kuwaas oo loogu talagalay ciyaartooyda yaryarka da'da yar ee soo koraysa in ay u arkaan in ay wax ay higsanayaan uu noqon doono sportiga iyo faa'iidooyinka uu leeyahay Soomaalidu waxay tiraahdaa run ahaantii cududii fiyo baa maskax caafimaad leh marka waxaan ku boorinayaa dadweynaha ku nool magaalada Columbus inay ka soo qayb galaan waana mahadsan tihiin kulankii ayaan sugnaa oo inoo bilowda bishu marka ay tahay 10ka bisha isagoo markaas sidan hore u soo sheegnay socon doona saddex maalmood oo weekend-iga waana mahadsantiin.